شعبي قرر السمال لانو مدوني كودن بيبا كوحاو لانو تاقير الدين سكربتاق عيدان كقران كالسمالي لان اياه بلر السمال لانو كنور دلك الدبادي سكنسو جيدا قبل كالتقرير وحي ديق بلارانو قربستاق يسو قارسين عيدان كقران كالسمالي لان ديق داني حبلها قربة شوقا هي سو قارسين عيدان كقران كوحاو لما يدنمان برهاشنك يقلب كيكلا دوني وبعناين عيدان كقران كو وحي قارسين تلسكوك هالكاسو يكسوكي هين عيدان كقران كو فاضمو محمود علي عبد الله محمد روبلو ديق داسوسو وكشين حبلها قربة شوقتا هي أي شرحات كب هي يقدر هي جالسين دونان إذا كقرن كسم على الآن هل كم واحد نسوي تعليم مهد إلينون واحد نرر أنها بلها محسنين تاهي عيد كودا قدام قضي سبر برتاج السمية عيد كنا إلى هاي مبابا هي هذا الدبالة ما لنا قدون طب مركي كوبات هرنا ويوب حيان وأنا بر برتاجنا دونان هبلها أنت كلا الدفاع دوني دكوا خلنا لي أنت دلك كنا الله sida hablaha een ay u damqadeen dhamaantii inay u damqadno ciidankeena isbarbar taagno dhamaana waxaan rajaynayaa ciidankeena iyo hablaha soo caawinayba guul iyo gobnimo waxaan u mahadcelinaynaa si guud iyo si gaar ahaneedba ugu mahadcelinaynaa hablaha u dhashay gobolka Togdheer ee taageeradan mugayay miisaanka leh gaadsiiyay ciidanka qaranka 800 oo nin kirkood oo runtii baahidooda wax weyn ka taraysa iyaa goomahoodii ayaa bayaasho dhinteen waxaan u rajaynaynaa kuwii qaroonkooda ka hela ay tii wacan iyo intifaac wanaagsan ciidanka qaranka ee ku sugan jiidaha hore ee dalka ee u taagan difaaca waxaan rajaynaynaa in ilaahay baahidooda qayb ka mid ah ku asturo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hablaha isu xilqaamay qaranka inay isgarab taagaan safar qaatay saacado badan kadib waxaa deeqdaasi la gaarsiiyay taliska ciidanka qaranka ee OOG halkaas ay deeqdaasi kula wareegeen abaanduulaha qaybta 20aad ee ciidanka qaranka Soomaaliland gaashaan la sare Kayd Cismaan Maxamed waxay taa kulan soo gaarsiiyeen hablo qurba jooga oo u dhashay gobolka Togdheer taa kula ciidan oo loogu talagalay ciidanka qaranka waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka qaranka taliskiisa OOG saraakiishiisa joogtay way idinka mahadcelinayaan waa taliskii OOG waxa aanu idin la wadaagaynaa feedbacka siday ku habboonayd inaanu bixinay saraakiisha iyo ciidanka qaranka dhammaan qaybihiisa kala duwanina ay idinka mahadcelin doonto aad iyo aad baan idin salaamaynaa aad baan u salaamayaa goobtan ciidan ee taliskii guud ee OOG laba gaari baanu keenay labada gaari oo kid ciidana 800 oo nin hadday tahay caw hadday tahay timir hadday tahay gogol hadday tahay go hadday tahay biyo hadday tahay cawihii roobka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaanu maanta goobtii OOG nimaadno waxaan u mahadcelinayaa hablaha soo diray ee ciidankooda isbarbartaaga noo soo igmaday annaga waxaan kale oo rajaynayaa inaanay noqon maanta maalintii u horeysay iyo maalintii u dambeysay toona ee ay maalmo badan keenaan heeganna ciidankoodana isbarbar taagaan heegan siyaadana galaan gaar ahaan dhammaan hablaha Soomaalilandna waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoog dhexda xidha ka kaca halganku hadduu kow yahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulsho weynta reer Soomaaliland gobol kasta oo ay ka yimaadaan degmo kasta oo ay ka yimaadaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ma aha mid maanta koowaad ilaa iyo taariikh dheer ilaa iyo halgankii dibadda laga soo waday ummadda reer Soomaaliland saasay taakulada u day usbarbar socotay ciidamada maantana waxa weeyaan ma aha bilow ma aha dhammaan gobollada oo dhan hablaha reer Soomaaliland qurba joogta maanta keentay taakulada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waanu kala goona ka gudoonay anigu waa baanduuri qaybta 20aad waxaan uga wakiilahay tariska OOG imika ee halkan jooga tariga ciidanka fadhiyo maxaan ku raaday waxa weeyaan insha Allah bismillaahi kariim waxaan idinku rajaynaynaa oo idin ducaynaynaa ma aha diiqta kuladiinu maanta qura ma aha maalin walba saasay u socotaa rag iyo dumar mid waliba wuxuu sidaba ilaa iyo kamiyiga jooga nin waliba wuxuu sidaba taakuladu way socotaa geesta kale Faadmo Maxamuud Cali iyo Cabdullaahi Maxamed waxay raashin dhammaystiran ay gaarsiiyeen 9 qoys oo ah agoonta ay ka tageen qaar ka mid ah askarta ciidanka qaranka Soomaaliland waxa weeye halkan waxaan ku wareejinaynaa
سجال بي هاين مركا عادي بهم هتسيهن تتكو غدا قي ان راشن كاير كهري مركي لبحية كتكي وحي سوهري تاكولا دي قرنك وحي كسوهري اقومي هي سجال كا قويس بي نقدين وحنا هاي حبلا محسنين تا اسو بحي كسو قيب قاتي تاكولا دي قرنك او قرب جوكتا تتكي يوصو كيشين امانا دا اني كو بيان او قاسيان عدي لوگو تلقلي هدية نوغيني شالي تلسك او تاكولا دي عيدن كقرنك جبوريد دي سومالي لان ايه او قصو تورحوديان وحاكسو العاك دي كسو هردي باغ قيدين سو نغطي وحي نغطي ساقال قويس أهلا يا غربة شوكتا نساعة ونايو إلهي وحنا ذكرت شيء إن أهلا كسو قادم وحخير غبا إلهي يريد يكون بدلو آخرية دو والا ديات بهم هاتسيني وانا نقدوم من داغضا ديات بهم هاتسيني أهلا نسو قرسيين محسنين تا إلهي وحخير غبا وقوب بدلو بدل خير غبا الله هاتسيني ومحمد إبراهيم بريتش تيفي قرن كسو معلي لان برعو.